cali maxamed cali oo loo garan ogyahay cali baaba oo muddo labaatan sannadood oo dahabiya la soo qaatay ciyaaraha soomalilan gaar ahaana qeybta maaradoonka isla markaana kusoo guuleystay abaalmarino iyo bilado tiro badan oo shakhsi a sidoo kalena ahaa macalin layliya kooxda orodka ee goodir soona saaray jilal da-yara oo qaarkood ay waktixaadirkan ka ordaan wadamo badan oo ay kamid yihiin talyaaniga uganda jabuuti iyo etoobia waqhtixaadirkana ah rugcadaa ka hadla arrimaha ciyaaraha oo maanta la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay doorka ciyaaraha soomalilan ee wakhti xadirkan isagoo wasaaradda dhallinyaradaiyo ciyaaraha soomalilan ku ammaanay doorka muuqda ee horumarku ku dhehan yahay ee ay ujahaysay ciyaaraha kala duwan ee soomalilan gaar ahaana qeybta maradoonka wuxuuna si gaara farta ugu fiiqay tartamadii u dambeeyey ee maradoonka ee lagu qabto caasimada hargeysa oo ay kasoo qeyb galeen wadamo fara badan oo ka tirsan caalamka

way joogaan magaalada waa la buuxaa laakiin indhaa ogaan baa laiskaa ridayaaoo ninka indhaalada ogaanbaa ciyaaraa qofka dee qofka adduu indhalay meel loo dhiibo de waxaweye indhon bu kasii ridaya waxa oran lahaa waar dadka ciyaaraha yaqaanaha loo yeadro cali maxamed cali cali baaba oo labaatan sannadood lasoo qaatay sbortiga soomalilan ayaa saddex iyo toban sannadood ahaa orodyahan ku guuleystay bilado tiro badan oo shaqhsiya halkaa toddoba sano oo kalena uu ahaa macalin leyliya kooxda orodka ee booliska oo iyadana toddobadaas sano uu kula guuleystay dhammaanba tartamadii uu ka qeybgalay waa maxamed ab cabdilaahi maxamed andar telefishinka caalamiga ee badacas fo magaalada hargeysa